بسم الله الرحمن الرحيم. والله مغلية. أدي أدبا وقفر حسنا ما أنت أنا شركة كسوة قايب قلا قيمة عليه وبشي هوي يسوي تبت الدوحي بديت بركي أردن و و و والله الشيء وحلو بهاي جاي يروح البوا والله الشيء ده أقار ولا واتل ما بي وحر كبي كبي لها waxaan ka bilaabi lahaa horta dadka Soomaaliyeed hawiye intee ka yahay tiradiisa intee ka yahay waxa la yiri markii tirakoob la sameeyay boqolkiiba 38 dadka Soomaalida oo jamhuuriyadda ku nool waa hawiye waxa ku xiga dadka isaaq la yiraahdo oo 425 ah waxa ku xiga dadka daaroodka ah ee jamhuuriyadda ku nool oo 418 ah marka haddii waxa weeye 38 waxa u dhaxaya waad u jeedaan marka waxa weeye dadka majority-gisu waa hawiyaha hawiyuhu marka sida sharcigu qabo waa inuu hoggaamiyo majority-ga waa hoggaamiye waa inuu hoggaamiye hadda tirana waa leeyahay tayana waa leeyahay laakiin tawfiiqdi ayaa marmarka qaar wax ka jireen haddii maanta halkan lagu heshiiyay oo la isku raacay alxamdulillaah waa fursad timid oo ma aragtay oo ogolaanaysa hawiye inuu asagoo tiradiisa iyo tayadiisa ka faa'iidaysanayo inuu beesha Soomaaliyeed hoggaamiyo bulshada Soomaaliyeed inuu hoggaamiyo waxa weeye marka aan leenahay hawiye hawiye kaliya nabad deeqo hawiye waa inuu Soomaali raadiya ma garanaysa oo Soomaali weyn asagoo ku raadinaya waa inuu midnimadiisa ku raadiya iyo kartidiisa iyo awooddiisa marka hawshaas oo halkaas ay taallaa marka maxaa loo baahan yahay in xuquuqdayadiina aan raadinno tii dadka kalena aan raadinno oo maaragtay oo hormuud u noqono Soomaali weyn wax ka deeqa wax ka yar nama deeqaane is Soomaali weyn aanu ku raadino tiradeena iyo tayadeenaba garanaysa marka waxa weeye halganka yagii dheeraa oo soo galnay mirihiisa ma aanan helin lama helin waa la xaqiiq waxaa taasna maxaa ugu wacan waa tawfiiqda naga maqnayd ayaa keenaysay marka haddaan maanta isku tawfiiqnay waa in xuquuqdayadii la helaa oon raadsanaa magaaladan Muqdisho waxaa muddo dheer ayay dhibaato ku jirtay oo la isku dhex dilay oo la dilay guryaheeda iyo dadkeeda iyo madaaficiye balaay la dhacay haddana way adkaysatay magaalo waxa weeye geesi ah magaalo waxa weeye dulqaad leh magaalo waxa weeye raxmad leh marka magaalada waxa la rabaa in munaasabadeeda horta loo aqoonsado magaaladii geesinimada inay tahay magaaladii geesiga ah gorod giroy garanaysa dadka jooga ahna inay arintaas ka shaqeeyaan waxaa kaloo jira annagu marka xuquuqdayada raadinayno waa inaan xuquuqda dadka kaloo saaxiibadeennana iyadana sugnaa waxaa jira gole la yiraahdo golaha sare
baarlamaanka waxaa golahaas gudoomiye ka ah nin la yiraahdo cabdi xaashi cabdullaahi. Ninkaasi waa nin wadani ah, waa nin aan isagoo kale la arag, waa nin maaragtay markii wuxuu u dhashay waqooyi saad ogtihiin, laakiin waqooyi keliya kuma eka. Markii la kala cararay asagu waa haray halkuu ku nagaaday. Marka ninkaas anigu waxaan soo jeedinaya oo hooyo u soo jeedinaya in loo aqoonsado inuu yahay senatore a vita la yiraahdo, senatore joogta ah oo warigiis jira oo aan ku xirnayn kootada isaaq iyo dir iyo aan ku xirnayn soo oo taagan in lagu amaal mariyo ayuu mudan yahay ninkaas. Marka asaguna inuu maaragtay Soomaali weyn oo u noqdo maaragtay senatore u noqdo, asaga iyo raggii kaloo soo raaci doonaba inay senatorayaal u noqdaan Soomaali weyn raadinteedii oo wakiil ka noqdaan oo isu doon doonaan shantii Soomaaliya maaragtay in laysu raad raadiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad badan baa maaragtay maanta diyaar u ah in midnimadii la sugo. Waxaad arkaysaa dad shalay xaggaas jiray waqooyi Soomaaliya oo maaragtay haddana markii hore aad iyo aad uga soo horjeeday midnimada oo maanta soo noqday dib u fakiray maaragtay diyaar u ah in midnimadii la sugo. Waxaan maqlaya oo jira dhallinyaro reer waqooyi ah oo Ingiriiska degan oo dhahaya mashruuc la yiraahdo ugu wadaan hadda iyo midnimo. Ma garanaysaan? Waxaad kaloo arkaysaa TV Kenya xaruntiisu tahay oo la yiraahdo TV-ga shanta Soomaaliyeed TV-geeda. Ma garanaysaa? Waxaad arkaysaa dad badan oo shalay xaggaas jirayo oo aad iyo aad uga soo horjeeda midnimada oo dib u fakiray oo ma garanaysaa midnimadii maaragtay ay la macaanaatay oo diyaar u ah inay midnimadii soo celiyaan. Waxaan maqlayay madaxweyne Biixi oo asaga laftiisu ay ka muuqato ninka inuu dib u fakar xoog leh inuu ku jiro. Wuxuu yiri oo kelmadiisa ka mid ah maalin dhow ayaan markii uu tagay Kenya ayaa la weydiiyey, waxa la yiri hadda Kenya waxay ku soo dhaweysay in jamhuuriyaddii Soomaaliya dhinacaas koonfurta inay ayaa dagaal kala dhexeeya arrintaas ka waran. Wuxuu yiri annagu xuquuq waa raadsanaynaa, la qaqin xuquuqdayada marna kuma raadsanayno in Soomaali kale la karbaasho mar, taas waxaan doonayna maahan uyo in Soomaali kale la karbaasho ma jirto. Wuxuu kula yiri mar la yiri Soomaali war aniga nin iga Soomaalisan adduunka kuma noolo. Waa kelmado maaragtay qiimo leh. Madaxweyne Cigaal wuxuu yiri Allah u naxariiste asagoo Hargeysa aan ugu tagna oo shiriyay dad badan oo isaaq ahaa oo waagaas ka cabsana, wuxuu yiri sida aan wadkayga sida aan u hubo ayaan u huba in Soomaaliya isku soo noqonayso. Marka kelmadahaas wax ku oolka ah oo dhan ayaa meesha yaalla, garanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa magaranaysaa maalintii taariikhdu ahayd 5 April 1908 markay ahayd taariikhdu 5 April ayaa caasimad loo aqoonsaday. Marka qiimo weyn bay dadka Soomaalida ugu fadhida marka in la xurmeeyo oo maaragtay
ومجال الجيش ومجال الرحمات بدن ومجال اللي هذا مسكين كوري مسكين كوري سومالي ده أنا مركي أبارد عضو هل كان الله صايع مقدش شو نجاري لجارسيا له وحال الله صايع هو عدتك هي دجانك مجال مجال وكيلك كت ور هذا وحكم حرنته سيد ماركتي دتك هويه هل كان فديه أي دتك dadka walaalahoodana soo dhaweeyaan ayaguna soo afgartaan garanaysa ee xuquuq xaqi ay lahayeen ay raadsadaan ayaa loo baahay marka ee hadda waxan wax badan oo maaragtay waa hore loo sheegay waa ka xun maaragtay waxa dhibaatada heeran iyo ka jira waxyaalaha waa ka xunahay garanaysa de sidii loo sheegay ayaan qabaa garanaysa in maaragtay dad loo diro waa macquuliin oo wax yaqaan loo diro oo maaragtay arintaas ka shaqeeyaan marka anigu war badan ma haye warka hore loo yiri waxaan idin leeyahay xuquuqda xamarna aan saas goorad giroy magaaladii geeska ahayd aan u baxay magaaladii geeska ahayd xuquuqdeedii kale oo siyaasiga ahna inay raadsato oo dadka badan 6-7 million iyo saayad baa ku nool baa la yiri waana runi in maaragtay ay xuquuqdoodii helaan oo isu doortaan oo doorasho soo baxdo oo baarlamaan ay yeelato ma garanaysaa iyo gudoomiyaheed inay doorato ninka gudoomiyaha oo maamulaya iyo councilkeeda inay iyadu doorato oo loo soo magacaabi dekreta warqad in suuxar xariiqayna lagu xukumin xamar ayaa soo jeedinaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigu iska dhow salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.